waxay ka soo abqaalantay gundaha midowgii Soofiyeetiga ee galbaday. Way kartay oo hana qaaday kuna biirtay shuftooyinka ugu tunka weyn dunida. Hantida iyo dhaqaalaha tirada badan ayaa u ah dastuurka isku maamulaan. Ma laha nidaam iyo haykal dubdhaxaad oo jiritaankooda. Haddana waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah shuftooyinka ugu guulaha badan dunida madow, waxaana ka ganacsataa hubka maandooriya iyo sidoo kale bini'aadamka. Caalamka idinle waxay ku leeyihiin hogaamiyaal u daacada fikraddooda, golo looga arrimiyo habsocodka hannaanka shaqooyinkooda sharci darrada iyo soo saarka balaayiin dollar. Walaalaha qoraxda, midowga shuftooyinka ruushka. Magacaygu waa Maxamed Suweydali, halkanna waa Madowless TV. Hadday tahay markii kuugu horreysay, fadlan nagu soo biir. Walaalaha qoraxda waxaa kaliya lagu sifeyn karaa midowga shuftooyinka ee ruushka, sababtoo ah waa kooxo ku bahoobay inay dhufayska meel kaliya ka wada galaan si ay u bannaystaan dhiigga iyo dheefta aadanaha iyagoo sharciga ku tumanaya. Markii ugu horreysay waxaa la arkay bilowgii qarnigii 20-aad, xilligaasoo midowgii Soofiyeetigu la tacaalayay wiiqanka koritaane haysta iyo xal u helidda dhibaatadiisii siyaasadeed. Waxaana taariikhdu tilmaamtaa in waagaas ilaa 300 kun oo xubnood kana tirsan shuftadan ay ku walaaloobeen magaca maafiyada cas. Shaqooyinka ay qaban jireen waxay ahayd daqidda lacagta sharci darrada, balse markii Joseph Stalin uu ku soo dhawaaday xukunka Soofiyeetiga, waxa uu laf dhuun gashay ku noqday shuftadan. Ilaa uu geeriyooday Stalin, Soofiyeetiguna dagaal qabow la galay Maraykanka, waxaana shuftadani koritaan ballaaran samaysay intii uu xilka hayay madaxweyne Leonid Brezhnev. Awooddeedii dalka Ruushka gudihiisuna waxay xadhkaha goosatay intii uu talada hayay madaxweyne Mikhail Gorbachev. Dhiigbixii Soofiyeetiga u muuqday mid naftu iska sii gurayso. Waxaa maafiyadani soo jeedatay khubaro sirdoon iyo culimmadii sayniska oo Soofiyeetiga u daacad ahaa kana rajo dhigay midowgaas. Taasina waxay u dubdhaxaad u noqotay xoogaysiga shuftadan ee adduunka. Markii uu burburay midowgii Soofiyeetiga sanadkii 1991-kii, xubno badan oo shuftadan ka mida waxay u socdaaleen waddamada Maraykanka, Jarmalka iyo Israa'iil, iyagoo adeegsanaya aqoonsiyo la farsameeyey. Taariikhiyaanadu waxay tilmaamayaan socdaalkan ay sameeyeen uu ahaa mid telteela oo horseeday shufto ku nool Ruushka gudihiisa ilaa mid u kala gudubta dunida oo dhan. Shaqooyinkoodu ahaa markii hore dhaqidda lacagta maandooriyaha iyo ka ganacsiga dadka nool waxay ka dhigeen mid ka sii horumarsan sidii hore. Sannado yaron koor waxay isku bahaysteen 10 kooxood oo leh 12 xubnood oo ka arrimiya golaha sare, balse shufto kasta ay gaarkeeda u ganacsato una hoggaansan tahay golaha sare ee 10 kooxood ayna ugu magac dareen midowga walaalaha qoraxda. Golahani waxa uu sii horumariyay argagixisada dilalka qorshaysan iyo falalka cunfiga ku salaysan, ka ganacsiga hubka noocyadiisa kala duwan, suuqa madow iyo dhowaan ay ku soo biireen weerarada ka dhanka cyberka, iyaga howlgaliya budcad ku takhasusay tiknoolojiyada iyo aqoonta internetka. Shuftadan waxay kaalin weyn ku leedahay shabakadaha soo saara muuqaalada xunxun, waxaanay ka ganacsataa xubnaha muhiimka ee jidhka aadanaha. Howlahan sharci darrada ay waxay shuftada dhaxal siiyeen dhaqaale tiro badan oo baaxad leh. Waddamada ay ka howlgalaanna waxaa ka mid ah Ingiriiska iyo Israa'iil. Sannadkii waxaa dakhli ahaan soo gala in ka badan $9 bilyan. Gug kastana waxay ku shiraan meel iyo xilli ka duwan kulamadoodii ugu dambeeyey. Xogaha qaar waxay sheegaan in dhaqaalahan tirada badan uu ka soo xaroodo ka ganacsiga maandooriyaha ee Ruushka, gaar ahaan maadada heroiinta. Warshadaha soo saara maadadani waxay ku yaallaan waddanka Afghanistan, halkaas ayaana lagu farsameeyaa looguna diyaariyaa sida ugu habboon. Waxaana shuftadani si qarsoodi ugu soo taariibisaa waddanka Ruushka maandooriyahan. Iyadoo ay gebihaanba ka dahsoon tahay shuftadan indhaha caalamka, waxaa sanad waliba koraya awooddeeda dhaqaaliyateeda quwadeedba, iyadoo aanay cididhaadayn arrintaas si ay u noqoto shuftada labaad ee ugu tamarta badan adduunka oo idil. Marka laga yimaado shuftada Yamagoshi Gomi ee ku saya Jabaan, oo dakhli ahaan sanadkii uu soo galay $80 bilyan. Tan saddexaadna waa shuftada reer Talyaani ee Comora, oo dhaqaaleheedu dhan yahay $4 bilyan. Haddaba daawada, haddii aad xiiseynayso muuqaallo ku saabsan shuftooyinka adduunka, fadlan faalladaada xagga hoose noogu reeb si aan ugu dhiirano soo gudbinta muuqaallo tiro badan. Nagu soo biir asxaabtaadana la wadaag muuqaalkan. Mahadsanid.